الله عليكم في دمونا أكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دواد وحبين تلا بعد السوق اللي يبسيجي ولي بور بدن ومركز الدنيا ذكوا بدع عقتي أنكم فلان قين دون هديات كل عصب تاي دواد فلان سبسكرايب نو صار سي شير جرس صاحب دينا لو داعا دمن تيم بالله يقولوا قدي رجليا بدون ما تنتي ساد جو حرن تيم بارتنا الدنيا عيارها تيوب كالي ومركز سوق أي ولي بكوب كنيش على سوقات أنا كوشها نو مركزي أنا كوب بالله نادي نديك كوب بدع عقتي يادو مركز برشلونة وحلي هاي ويل كي أها markaasii muriba inay u tanaasusho lagama sugayo warbixin dheer ee qortay shabakada mudo deportivo xitaa mid kale sport ay qaadatay isla markaana waxay kaga hadlayeen naadiga kubada cagta barshiiliba ninkii ahaa alex muriba wali cilaaqada kooxda waxa la yahay xaalku wuxuu taagan yahay qir iyo qir wax isfaana ma jiro wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dhowrki ciishe la soo dhaafay dalab in la horgeeyay wiilkan isla markaana arintu ay qusaysay in heshiiska uu ku daro laakiin loo balan qaaday kooxda kubada cagta barshiiliba isaguna ka noqon doono xidiga markaasii ma xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kuwada ay ka mid noqon doonaa wiilbaha daqiiqado badan baa la siin doonaa ka badan kuwa isagu ciyaaray xilareedkii hore kuman waa uu jecel yahay adeerka Ricky Puig ka iska fadhiyay baa leeyahay adeem xarta maxaa ka qeylisinaay Ricky Puig waa aragti wala sahil ma markaadka adeem maxaa ka qeylisinaay baa leeyahay marka meeshan heshiiska ku dar iska sii joog laakiin waxa la yeeyay wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya ninkan in uusan qorsheynayn inuu tanaasulo kooxda kubadda cagta Barcelona nafsadeeda Barcelona ma qorsheynayso baa leeyahay iyadoo marka inay dalabka kordhiso isla markaana qiimaha ka badan qiimaha ay hor dhigtay iyadoo ma doonayaan waliba xitaa hadii wiilkan uu ku adkaysto sababtoo ah suuqa la dhigay waa la diray baa leeyahay hadii xitaa uu ku adkaysto inuu bixinina waxa noqon doonta Sergio Perejoan ayuu isagu la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona B ayuuna wiilka isagu la joogi doonaa baa leeyahay marka wiilkan hadii marka isagu xilaleedka uu ka hor bilowdana malaha waa lagu dhameyn karaa xitaa xilaleedka hadiiba uu isagu marka heshiiska ogolaano heshiis cusub uusan saxiixin baa leeyahay marka xaalku inta halka heerkaas buu marayaa wax heshiis uu ku daray ma jiro maamulka iyo waliba wiilkana wali sheekadoodu isu xamdarayaa hadda markaasi taagan tahay ninka la yiraahdo Urido Breda waxa uu isagu ka hadlay abaalmarinta Ballon d'Or sanadka cidda la siin karayo dabcan ma sahlana rag fara badan baa Euro iyagu ciyaaray wali waba niga cajiib sameeyay gar ahaan xulka qaranka waddanka Talyaaniga oo laacib Talyaaniyaas isagu muday karay abaalmarintan maadaama iyagu ay ku guuleysteen tartanka Euro laakiin mucjisadu waxay uga timid markii ninkii ahaa Messi uu isagu soo qaaday hadii marka Brazil ay qaadi lahayd koobka waxaan dhihi lahayn la siiyo Jorginho hala siiyo Kante hala siiyo markaas Federico Chiesa hala siiyo ilmaha yaryar midana Roma xitaa mid uun halaga siiyo reer Talyaani ama xitaa Kante laakiin odagii baa soo galay baa leeyahay hadaba ninkii orido wuxuu isagu qabaa ninka la yiraahdo Federico Chiesa isagu musharax dhaba inuu yahay isla markaana la siin karayo wuxuu yiri Jorginho ninka ugu badan ee koob ku guuleystay waa ayuu yiri isaga ku guuleystay koobka Champions League isaga ku guuleystay kan laakiin Messi xitaa lafsadiisa dii laga hadlayo koobka Del Rey buu soo qaaday koob American waa soo qaaday laba koob oo meeshan la taagan Messi adiga koob Del Rey waa koob mahadhe koobso horta rasmi ma soo maha koobkan habsi isku mid maha Champions League kan laakiin soo rasmi maha laba koob iyo laba koob la kala wataa haba kala ahamiyad fiicnaadaana marka leeg marka jiisan isagu waa musharax buu leeyahay ninka bareeda maamulihii hore marka kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta ciyaaraha xitaa Milanelo uu isagu soo leeliyo wuxuu Messi lafsadiisu ma saarana laakiin aniga waxaan siin lahaa buuri labada xidig mid un baan ka siin lahaa warniyu nabde awrer Barcelona waad yaabaysaan warkan waa idinka yaabinaya haddaan idin sheegana dharigiina ma karayo Barcelona waxay qorsheynaysaa ninkii ahaa Greizmann iyo Philippe Coutinho xilareedka soo aadan door in marka ay ka qaadan kariyaan kooxda waxa ka dhacaya sidii loo dhahay waa baxay soo lama lahayn caawa mundo deportivo waxay idin sheegaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay fursad siin karayso ninkii Griezmann ah iyo waliba ninkii kale ee marka Coutinho ah waliba ninkii Kuman waxa leeyahay fursad ayuuba siinayaa inay ciyaaraan xilareedka soo aadan waliba xitaa kooxda ay caawiyaan marka kooxdu wax deega kala duwan bay helaysaa macnaha mushaaraadka xidigaha way dhimayaan oo afarta markaasi looda muqaddaska iyo waliba xidigan kale hadii la dhimo oo de boqolkiiba de afartan ilaa hadii laga dhimo ama boqolkiiba konton laga yaabay lacag 200 milyan kooxda inay markaa usoo dhacdo marka waan arki doonaa wale ninkii Coutinho ninkii Griezmann ah xilareed kale ay sii joogi doonaan kooxdana markaa kama tegi doonaan xaalkuna ma qurux badna baa leeyahay wararkii ugu dambeeyay marka waa kuwa sheekadii Chelsea iyo waliba Kounde baan kuu soo wadaayo warar badan oo dunida kubadda cagta baa laga qorayaa Gorowet Fabrizio Romano wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Chelsea iyo waliba naadiga Xavier ilaa hadda waxba inaysan isku raacin labada naadi waxa la leeyahay wali qir iyo qir bay ka kala taagan tahay sababtoo ah naadiga kubadda cagta markaas iyadu naadigan Xavier waxay doonaysaa lacago 80 milyan ilaa 80 milyan wali wax badan ka soo cusboonaan ma jiro laakiin Chelsea lafsadeedu diyaar bay u tahay wiilkan ay qaadato iyadoo wada hadal laacib heshiis shaqsi la gaartay sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo markaas Xavier wada hadal bay kula jirtaa labada cishe soo aadan war cad baa marka laga hadlayo Zuma laakiin wali waa diiday isagu uu dhaqaaqo mushkilad baa marka ka taagan tahay oo Zuma ma doonayo markaas isagu wiilkan in marka uu aado xitaa hadii uu aqbalo se Chelsea lafsadeedu waxa leeyahay hadii aysan Zuma ku dareenin
ma qorsheeynaa 80 min inay ka bixiyaan wiilkaas marka wili waa les haya oo waan arki doonaa maalmaha su'aadan waxa markaas aakhirka lagu aansado nadii kubada cagta iyadoo marka PSG Icardi baan ka hadlaynaa Icardi wuxuu go'aan ku qaatay isagu inuu sii joogayo nadii kubada cagta Paris Saint-Germain sidee u lahayd naagtii waan daahayd naagta dhibaato badan arna naagta maxay dhibaato badan tahay haddaba Icardi wuxuu ku waxa ugu dambeeyay uu go'aan qaatay baa leeyahay wasiirada ogolaanimiyo ogolaanaya ma ogolaanaya wasiirada ogolaato aakhirkii oo sii joogay buu Paris Saint-Germain xilareedka su'aadan macnaha nadii kubada cagta Juventus buu doonay wiilkan oo aad u xitaa Milan baa lagu sheegay naadiga Inter inay ka argutaan un bay doonayaan markaas xitaa maalmihii ugu dambeeyay wuxuu aadi doonaa baa leeyahay Mourinho oo Roma ayuu aadi doonaa laakiin hadda wuxuu isagu saacad u sheegay inuu sii joogi doono xilareedka su'aadan meel kale oo isagu aadi doono wararkii ugu dambeeyay waa wal leeyahay markaa xilareedka dambe waa caawin doonaayo Icardi Niki Mbappe aha Di Maria Moiskin hadii ku guuleystay heshiiskan ugu daraan Neymar waa macquul markaas weerar bahala oo macquul ay helayaan PSG markaas qadka dhexna aad ogtii markaa ciyaarta Arsenal waxay ku riyoonaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Lautaro Martinez Lautaro Martinez waxaa looga gacan haatinaya Groundka Emirates Stadium markii ugu dambeeyay waa kuwa macnaha waa leeyahay Ben White bay qaateen naadigu Robin Neves bay raadinayaan xidigo kala bay rabaan kooxdii inay ku adkeeyaan ugu dambeeyay waa leeyahay Arsenal hadda waxaa la doonayaa in loo adkeeyo weerarka marka Arsenal qorshe adag bay ku jirtaa dabcan laba wado midood bay iyadu markaa sameyn doonaan in lacag ka heshay bixiyaan 100 milyan ku dhawaa waxaan suurtagal ahayn Arsenal suurtagal ahayn maxay la yimaaday marka Lacazette bay iibinayaan sidoo kale waxay iibinayaan Bellerin oo Arsenal Interna Bellerin bay raadinaysa marka heshiisas waa la isku dariya Inter waxba marka lagu qancinayaayo kooxdu kubada cagta ay Arsenal laakiin markeedu Ben maaha oo hada Atletico kale waxay tilmaamaysaa Arsenal dhabay ka taweelka inay qaataan macnaha marka Arsenal ka bedelan baan daawan doonaa Arsenal sha taqaaneen waa laga soo gudbay Arsenal shii hore aad ogeeyay in Arsenal waa new chapter bay bilowday Arsenal taageerayaashii sidii marka Manchester Groundka loogu galay oo taageerayaashii maareeyay Groundka ay dhex fariisteen meeshaas saaxanana ay yiraahdeen kubada cagtu way isbedeshay United wala kala kiciyay wala xilareedka hore in Groundka madax jabsadaan waa kubada cagtu u fiicneedba maxay la ujeedano Inter waxay sameeyaysaa Lautaro Martinez Unitedna wuu ujeedaa marka waan arki doonaa marka nadii kubada cagta ee Bayern Munich waxa leeyahay ninkii ahaa Boateng waa ka tagay isagoo heshiis xorob ugu tagay laakiin isagu wuxuu doonayaa Manchester United isagu ku biiro calcio mercato waa saatir maamisa laakiin Manchester United wala Lindelof hadda anaga dirnay Boateng man geenina Boateng kiina maxaa dhaana beelay Manchester United marka waxa leeyahay wiilka iska dhaaf inay soo qaataan meel uu joogaa taa inay tagaan ma qorsheynayaan macnaha waxa niyada uma hayaan baa leeyahay in xitaa miiska hadalka la fariistaan oo ay kala hadlaan wiilkan markaas mustaqbalkiisa nadii kubada cagta ay markaas iyadu Manchester United hadii uu ku biiri karayo marka maalmaha soo adan sheeka cadba markaas laga arki doonaa ama marka waa kala cadan doonta mustaqbalkiisa 23 jir Bayern ka tagay marka mustawiis wax badan iska bedeleen nadii kubada cagta ay marka Manchester United ayuu daneynayaa isaguna ku biiro laakiin Manchester United wax niyada uma hayso baa leeyahay wiilkan qaadashadiisa goosgooskii baan si toosa u aadi doonaa isla markaana goosgoosku xeebo badan oo dunida kubada cagta laga qoray oo aad u xiiso badan baa ku jira marka leego bogbaba kamida laakiin nadii kubada cagta Real Madrid waxa la leeyahay hadal bay la fureysaa dhawaan nadii kubada cagta PSG haddaba soo aadan wiilka Kylian bay ka doonayaan heshiis beer aan wiilkan ay qaataan Barcelona iyada maba isku dayin ba maxay yaraa waa ogtahay PSG maba la arki karo PSG ma arki karto Barcelona waxa waa virus la yiraahdo corona oga daran ay qabtaa PSG oo la yiraahdo Barcelona marka Real oo Ron hadda day tactical waa la soo siinaya laga yaabaa xitaa markaas iyo cilaaqad wanaagsan ba ka dhaxaysa laakiin Barcelona Rabiot ku dhacday ayaa lagu dhiga xitaa marka Barcelona waa rabaa afkiisa dii laga maqlo ninkii Kylian Mbappe ahaa marka hadda laakiin Real Madrid cilaaqad wanaagsan ba ka dhaxaysa inkastoo Kylian ay doonayo inay sii haystaan marka leego nadii kubada cagta PSG marka toodada soo aadan hadal bay la fureysaa kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain iyo waliba Kylian waan arki doonaa marka nadii kubada cagta Aston Villa waxay doonaysaa heshiis inay ugu darto Jack Grealish isla markaana wiilkan 200,000 oo ganiga sterling todobaadka ay siiyaan wiilkan waxay doonayaan inay siiyaan laakiin 100 milyan miiska la saarayba City ayaa timid oo nin 100 milyan haystaa waxa dhibay 100 milyan miiska la saaray waa la soo qaadanayaa marka wiilka waa iska ahaaday warka ama qayli ama iska dayba leeyahay nadii kubada cagta Manchester United waxa leeyahay wiilkii Pogba wiil mustaqbalkiisa markaas iyadu ma go'aansan laakiin waxay doonayaan wiilkan heshiis sanado kale inay ugu sii daraano isaga xitaa labsadiisu qalbigaba u qabo baa leeyahay xidiga cusub markii la keenay kooba iman kareem maxay meesha waa ku dulman yahay Paul Pogba Pogba wuxuu xaq u leeyahay jumilisiga inuu ku guuleysto koob uu ku guuleysto maxaa yeelay aad isagu ninka koob aduun buu haystaa taariikhda laakiin koob kasta uu ku soo guuleystay markuu yahay Rafael Varane koob kasta uu ku soo guuleystay waxaa la arkay Harry Maguire ole walaalow kan gaduudka leeyahay ma isii sidoo alkooxan tirada badan hal leeyahay ma iga sii sidoo soolaha war waxaan ku siinaa shaqaysa baa leeyahay shaqa ma qabtida marka ninkii ahaa Pogba
waxaan leeyahay nadii kubadda cagta Manchester United isagu markaa inuu ka taga suurgal laakiin wax badan baa isbedelay markii in ninka heshiiska uu cusub la keenay oo Varane iyo waliba ninkii kale Jadon Sancho kuwa kale hadda la soo wado markaa waa ka nadii kubadda cagta markaas iyadu PSG uu xitaa halka Manchester United oo Varane ta qusayso aan ka diyaariyay jirta laakiin Arsenal iyo waliba sheekooyin kale baan diyaarin doonaa soo diri doonaa insha Allah duulay yiraado markaa PSG waliba nadii kubadda cagta iyadu markaa Real Madrid waan arki doonaa Pochettino iyo waliba xitaa Pepe war cad baa kasoo bixi doona hadii uu sii joogo Tottenham iyo waliba Romero way wada hadlayaan Borussia Mönchengladbach iyo Liverpool qoorta bay isugu jiraan oo waxay doonayaan Valorian inay soo qaataan nadii kubadda cagta Liverpool iyaguna Ilaahay baa gacan geed ka dhigayo maalin walba waxay ku jiraan naga dhimakan 30 milyan ugu siiyay ruux xalid wax fiican la imaada amiska uu fariisay markii dambe waa lagu kacay markaa Liverpool waxa la yaa Juventus ay kula biirtay markaasii wiilka Manuel Locatelli Locatelli ayaa Liverpool ku biirtay balse la gazeta della Sport ayaa saaso qoreysa markaa waan arki doonaa Locatelli bay doonaysa Liverpool lafsadeedu markaa waa kaayo hadii Chelsea kale wiil la hada maysan ka taqallusin Abraham Arsenal baa doonaysa la ka Arsenal diba isku wareeyeen Lothar Martinez laga dhacay ruux leeyay fowda Jorginho Herrera Chelsea markaa waan arki doonaa iyo Chaka isaguna heshiis baaba la siinayaa ba Mourinho isku waalay Arsenal waa taqaanaa dadka si looga argutay baa leeyahay xubinta suuqa iyo goosgooskiiba waa naga intaa.